xirfadaha noocyada kala duwan leh waxa ay horseed u tahay nolosha boqolaal qoys oo xilligan ku nool meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Jowaan waxa ay ka mid tahay meelaha laga helo dadka ku shaqaysta xirfadda gacanta. Waxa uu ku jiraa oo xilligan uu ku howlan yahay samaynta mid ka mid ah mobayladii loo keenay si uu u sameeyo. Kala wacan maalmaha alle, kalena door duwan. Maalinta ugu horeysa toddobaadka, Sabti, waxa ay ka mid tahay maalmaha ugu shaqada badan. Caadiga ah, Maalin Cabdullaahi Maxamed Uulaawe ayaa ka sheekeynaya sida ay tahay xaaladooda xirfadeed iyo maalmaha ay shaqadoodu badan tahay. Waxaan qabanaa dad reer badiyaha magaalada imaadaan ee shaqo qabanaa. Waxaan qabanaa mobaylaha u sameynaa, raadiyaha u sameynaa, waxyaabaha kala duwana u sameynaa. Marka maalmaha oo sabtiga iyo maalmaha kale waa inay kala fiican tahay maalmaha sabtiga aan ugu fiican. Maalmaha sabtiga waxa waaye maalmaha ugu fiican magaalada Jowhar waaye. Xilliga waxaan soo galo oo ilaan adiga markaas ku celcelino $20-$25 waan soo galay. Kaligeed waan soo galaysaa. Laakiin maalmaha kale caadiga waxa waaye iska caliyoom waaye maalmaha saddex iskeli, maalmaha shan iskeli, maalmaha toban iskeli. Dadka qaarkiis ayaan aaminsanayn in xirfadaha qaar aan laga abuuran karin shaqo. Laakiin xirfadyahan Maalin Cabdullaahi Maxamed Uulaawe oo ah aabba leh laba xaas iyo curuur eebbe weyna siiyey ku biisha Meyr Cabdi Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar.